guddiga doorashooyinka qaranka soomaaliyeed ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxay ku soo bandhigeen manhajka wacyigelinta codbixiyaasha doorashooyinka dalka sida uu ku soo warramayay wariyahayaga magaalada muqdisho inooga soo warrama cabdulqaadir cumar cabdulla fiidka munaasabaddani ayaa ahayd mid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku soo bandhigayeen buugga qabyo qoraalka ah ee manhajka wacyigelinta codbixiyaha doorashooyinka iyo xog ururinta qaabka ugu fiican ee lagu gudbin karo wacyigelinta bulshada gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaliime ismaaciil xaliime yare ayaana warbaahinta u faahfaahisay muhiimadda iyo ujeedka manhajkan wacyigelinta si dadka soomaaliyeed fursad ay codkooda ku dhiibtaan loo siiyo loona helo dadweyne firfircoon oo xilkasnimo leh si xilkasnimona uga qayb qaata doorashooyinka waa in la helaa manhaj wacyigelin haddii aysan jirin meel aad wax ka raacaysid hadda meel eber waxba lagama samayn karo waa in laga fakeraa waa in la qoraa waxa loo baahan yahay waxa la rabo dadka in la baro sidee loo baraa noocyaday noqonayaan xaggee laga baraa yaa baraa waxaasoo dhan in la diyaariyo hadda koorna sidaa adinkuba uga qayb qaadateen waxaa la isugu wacay inta ay tahay inay doorashada mas-uul ka tahay oo xisbiyadu ay ka mid yihiin dadweynuhu ay ka mid yihiin maamulada iyo madaxdu ay ka mid yihiin sidoo kale guddoomiye xaliime ayaa ka dhawaajisay inay diyaar u yihiin in laysla wada arko hagahan wacyigelinta codbixiyaha doorashooyinka isla markaasina wax loo wada dhan yahay loo gudbiyo bulshada soomaaliyeed waa la isu yimid waxaa laga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli karo manhajka lagu diyaarin karo maxay yihiin markii arrimahaas laysla meel dhigayna guddigu qubarow u soo wacay saddex qof oo soomaaliya oo khubaro ah waxay noo soo diyaariyeen manhajkii waxay noo soo diyaariyeen hagihii waxaana maanta halkan u fadhinaa arrimihii lasoo diyaariyey in laga munaaqashoodo maanta iyo berri aad ka munaaqashatiin aada aragtiin markii la idiin soo bandhigo wixii ka dhiman aad ku dartiin wixii ka qaldan aad ka reebtiin wax la isku afgartay marka ummadoo dhan inay soo ee buugga ummadoo dhan isku afgaratay ee meeshaas ka soo baxdo qolada ugu horeysa oo aan ka qayb gelinayna inay ka qayb qaataan dood wadaaggaas iyo isla tashigaas waxaa waaye xisbiyada maadaama aad tihiin aasaaska xubnaha qodobada aasaaska u ah in la haysto si doorasho ku dhacdo waa in xisbi la helaa xisbiyadiyaa tihiin maanta halkaana iskugu nimid waxaa la idiin soo bandhigaa khubaradii soomaaliyeed manhajkii ay diyaariyeen iyo hagihii ay diyaariyeen in aad nala aragtiin fikraddiina aad ku darsatiin kabacdina uu hore usii socdo bulshada inteeda kale qaybteeda kalena la gaarsiiyo kadibna manhaj aan ka wada midaysannahay inuu noo soo baxo iskooladii laga dhigo dadweynihii loo wacyigeliyo meel kasta la gaarsiiyo aadaa u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa labada beri inaad shaqo aada u fiican qaban doontiin si aan horay ugu sii soconno oo ay noo suurto gasho inaan waddankeenna gaarsiino doorasho hal qof hal cod ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in loo gudbo doorasho cod iyo qofa cabdulqaadir cumar cabdulla fiidka magaalada caasimadda ah ee muqdisho telefishinka somali cable